asalaamu calaykum soo dhawaad saaxiibayaal maantan halkan waxaa ka bilaawi doonaa qaybteeni sideedaad ee taxnaan u socday qaybtana waa qaybtii ugu dambeysay ee taxanaheena taxnaan intuunu socdayna waqti aad u qurux badan ayaa soo qaadanay dhammaanteen ase ahaatee markuu dhammaado midkii xiiso badan ayaa idin bilaabi doonaa idinkana qaybtaas hoose ee kommentigu waa ina igu soo qortaan midkaa rabtaan sidoo kale saaxiibadan ugu cusub weliba janaalka cusub aan soo dhaweynaynaa weliba gacmo furan ayaa ku soo dhaweynaynaa haddii aad ka mid tahayna saaxiibada qaybtan kula soo qabsan doona janaalka waxaa ka codsanaya inaad dib ugu laabato janaalka maxaa yeelay 7 qayb ayaa ka soo sameynay marka horena waxaa wanaagsan inaad kuwa soo daawato si aad midkana ula qabsato waxay aato saaxiibayaal dhammaantiin waxaa idin leeyahay jumco mubaarak ilaahay qaarka jimcadan hana waafajiyo dhammaanteena qaybtii toddobaadna waxay ku dhammaatay niya oo kasoo baxsanayso guriga Mr. Shan weliba gurigaas oo xabsi uu aaga dhigay waxay aato shiyeen iyo guri gooni ayuu ijaaraya weliba kaligeeda ay degan tahay aydan hal wax ayaa walwal ku hay waxaasina wax kale ma uusan ahayn hooyadeeda oo isbitaal ku jirta ay ka walwalsaneed haddii ay banaan ku baxdan waxay ka xabsanaysay inuu Mr. Shan uu gacanta uu ku dhigo weliba mar kale uu xabsigii uu ku celiyo laakiin shiya ayaa gees iska dhigay wuxuu ku dhahayaa kan aniga ayaa ka celinaya haddii uu dhankaada soo aado intaas wixii ka dambeeyay isbitaalka ay imaanayaan weliba labadooda oo isla socdaan laakiin nasiib xumanaya inta aysan la kulmin hooyadeeda Mr. Shan ay isbitaal ku arkayaan intaas kadibna waa ay ka gambanaysaa ugu dambeyntiina Mr. Shan iyo shiya ayaa foolka fool u wada hadlayaan shiyana isaga naftiisa waxaa ugu muhiimsaneed niya intaas kadibna Mr. Shan ayuu ku dhahayaa gabadha sidii iska geeriyooso waxa laga yaabaa inaad geeriyooto laakiin Mr. Shan waa baaster maxaa yeelay wiilku wuxuu ugu jawaabayaa adiga nin rag soo noqo markaas ayaa aniga ii goondin doontaa waxay aato ugu dambeyntii niya iyo shiya gurigooda ay dib ugu soo laabanayaan niyana midaas aad ay aagu xumeed maxaa yeelay waxay u baxday hooyadeeda inay la soo kulanto saacatee midaas ma aysan suurta galin waxay aato maalinka xiga Mr. Shan ugu dambeyntii shaqadiisa ayuu soo xaadiraya laakiin maalinkaas oo dhan Mr. Shan waxa uu soo sawirmayay wejiga niya adiguna aaga fikirayay weli waa uu ka walwalsanay maqnaasho ay ka maqan tahay weliba indhihiisa inuusan saaraynin balse waxa dhacaysa ugu dambeyntii niya iyo Mr. Shan inay kulmaan weli waxa uu soo ogaanaya guriga ay degan tahay niya wuxuuna rabay inuu la hadlo weli wax uu faansiyaha saacatee niya uma ogolaanayso inuu la hadlo gurigayga baxayay nadheesa haddii kale booliska ayaan ku wacaya waqti xaadirkaas ayagoo is hortaagan isla markiiba iriida shiye ayaa ka soo galayo wuxuuna ku dhahayaa niya intay halkan joogta aniga ayaa ka mas'uulay adigana haddii halkan iskaaga tagin booliska ayaa ku wici doona dab ahaantiina awoodda shiye uu Mr. Shan sidan kula hadlayo niya ayaa siisay waxay ahaato ugu dambeyntii Mr. Shan isigoo ku xun ayuu meesha iskaaga tagaya niyana waxay bilaabaysaa inay shalaaso Mr. Shan markii uu meesha iskaaga tago waxayna ku dhahaysaa asigina sidan oo la hadalna ma wanaagsaneyn maxaa yeelay aniga asigu waa aan ku kalsoonahay waana ku kalsooni qabaa inuusan nafteeda uu baxri gelinaynin weliba uusan i dilaynin waxay ahaato ugu dambeyntii niya kambaniga aabaheeda fariin ka socota ayaa soo gaarayso fariintaasina waxay sheegaysay in loo baahan yahay in la doorto gudoomiye weliba loo baahan yahay inay ka soo qayb gasho Mr. Shan dimicis wuxuu ahaa iyada si foolka foolodii wax uu u fahansi waayey weliba uu Janice u heli waayey inuu dhankaas iyo WhatsApp-ku wax ku fahansiiyo weliba uu ku xaliyo laakiin midaas awood uma yeelanayo maxaa yeelay niya already blog ayay saartay Mr. Shan ciwaankiisa waxay ahaato maalinka xiganaya ugu dambeyntii kambaniga ay imaanaysa looyarka aabaheedan wuxuu ku dhahayaa labadiina oo isdagaalsan waxa u mahdaagayaan waxa loo baahan yahay inay heshiisaan anigana waxaa rabaa muuqaal inaa idinka dowsi oo mid kasta dhow wax badan uu u qabto laakiin niya midaas kuma aysan faraxsaneyn halka Mr. Shan uu ku faraxsanay waxay ahaato ugu dambeyntii waa ay ogolaanaysaa midaas looyarkana xariif ayuu ahaa maadaama uu Mr. Shan saaxiib la ahaa waxa uu ku dhahayaa u dhawaa dhankiisa laakiin niya waa is adkeynaysaa intaas wixii ka dambeeyna asiga ayaa soo kacaya labadooda ayuuna isku dhajinaya wuxuuna ku dhahayaa sidan ayaa ku fiican tihiin waxay ahaataa waxaa dhacaysa ugu dambeyntii labadooda videoga inay duwaan weliba iyagoo ku qanacsan oo la cadeynayaan balse marka ay dhameeyaan muuqaalka ay duwayeen isla markiiba niya dhankaas iyo isbitaalka ayaa laga soo wacaya waxaana loo sheegaya hooyadeeda inay xaalad xun ay ku jirto si degdeg ah ayayna isbitaal ku imaanayaan iyada iyo Mr. Shan dhakhtarka wuxuu ku dhahayaa xoogaa hadda waa aan la tacaalnay iyadana kooma ayay ku jirtaa koomadaas inay ka soo kacdan waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato hase ahaatee waa aan sugaynaa intay banafta ku jirto laakiin dhakhtarka markii uu ka fogaado niya waxay bilaabaysaa Mr. Shan inay ku qeyliso waxayna ku dhahaysaa wax walba oo hooyadeeda ku dhacayo adiga daraadaada ayay u maraysaa aniga iyo hooyadeeda nolosheenana adiga ayaa mugdigeliyey weligeena kuma cafin doono hadeertaan wejigayga iskaaga hortaga ayay dhahaysaa haddii kale booliska ayaan ku wici doonaa waxay aato ugu dambeyntii Mr. Shan meesha oo iskaaga soo tagaya weliba asigoo aad aaga xun tani inay dhacdana isagama uusan rabin muhiimadiisana ma aysan ahayn ugu dambeyntiina niya shiya ayaa isbitaalka ugu imaanayo wuxuuna bilaabaya Mr. Shan inuu ku dirdiro wuxuuna ku dhahayaa ninka noloshiina qaribay waa asiga maxaa yeelay adigoo faraxsan ayuu farxaddii dhan ka haatiyey kadibna wuxuu kugu dhahay aniga makura weligeena kuma jeclaanin shiyaan asiga muhiimadiisa ugu weyn daya ahayd niya inuu helo waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya sida uu niya uu ku hantin lahaa laakiin waxaan ogaanaynaa Mr. Shan asiga niya inuu si dhab ah uu jecel yahay waxaan ku dhacayana asiga raalka ma uusan ahayn aad ayuuna aagu xumaan raadinta uu raadinayayna weliba ku xabisida uu ku xabisay niya guriga asiga intaas wuxuu u sameynayay inaysan ka fogaanin weliba dhankiisa ee ahaato laakiin niya sidaas uma aysan fahansaneyn asigana cadowgeedii inuu yahay ayuu u malaysay waxay ahaato Mr. Shan halkii uu joogay saaxiibkiisa ayaa ugu imaanayo asigana khamri ayuu si xun u cabay cid caawinaysana halkaas ma aysan joogin saaxiibkiisana xoogaa magaalada uu ku soo fogeynaya xibta ayuuna keenaya si uu halkaas ugu nafiso weliba uu ugu fagaareysto waxay ahaato maalinka xiga waxaan ogaanaynaa isbitaalka ay ku jirtan iyo hooyadeeda sidoo kale inuu ku jiro ninkii ee shilka iskula galeen asigana shilkii ay wada galeen ayaa dhaawac ka soo gaaray saddexdoodana midka ugu fiican duqmingil
ayuu ahaa, laakiin maalin maalmo ka mid ah waxaa dhacaysa ninkaasi in weerar lagu soo qaado, waxaana la rabay cirbadson in lagu diro si gebi ahaanba laga takhaluso. Markii uu geeriyoodan kiiskan oo dhan dusha laga saaro Duqmingil, laakiin Niya ayaa kasoo gaaraysa isagoo la dili rabay. intaas kadib waxay bilaabaysaa inay ka celiso weliba ee la dagaalanto ninkii dili rabay. sidoo kale meesha Shiye ayaa imaanaya isagana dhankiisa ayuu ka galayaa dagaalka, balse awood uma yeelanayaan ninkii dili rabay ninka kale inay gacanta ku dhigaan, waa uuna ka baxsanayaa. midaas in dowladda ay la wadaagayaan waxayna ku codsanayaan ninka ilaaliyay in loo sameeyo si uu u badbaado. arrinkaasina ugu dambeyntii Master Shan ayaa ogaanayo ku-xigeenkiisa Susan ayaana la wadaagayo. isla markiiba Master Shan maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiinaya. arrinkan wuxuu ogaanayaa inay ka dambeyso beesha, maxaa yeelay maalin maalmo ka mid ah beesha Duqmingil ayay u imaaday waxayna weydiisatay lacagtaasina labadooda hore ayay ugu ballameen, waa ayna ku heshiiyeen inuu siin doono, maxaa yeelay beesha Duqmingil shaqo ayay u qabatay. shaqadaasina wax kalma aysan ahayn beesha caddeemaha ee tusiisay Master Shan. asiga ayaa usoo dhiibay weliba ku dhahay caddeemaha waa inaad tustaa. lacag ayuuna u ballan qaaday weliba lacagtaasi cunugeeda ay ku daaweysanayso, wayna samaysay midaas oo beesha caddeemihii waa ay la wadaagtay Master Shan, laakiin ballantii Duqmingil ayaana ka soo bixin oo lacagtii waa uu u diiday markay u imaaday. wuxuuna ku dhahayaa cunuga aniga miyaa dhalay aabihiis waa inaa weydiisataa weliba aa ka qaadataa lacagta lagu daaweynayo. beeshaan ugu dambeyntii markay ogaaday Duqmingil inuu ku boday aydan waxay samaynaysaa dhammaan arrimihii ayay Master Shan la wadaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa caddeemaas isaga ayaa iisoo dhiibay keligiina wuxuu rabay labadiina inuu idin kala geeyo. midaasin ma aysan ahayn wax saxa, isaga ayaan isku soo duubay adiga iyo Niyana walaalo ma tihiin, laakiin aabbahaada iyo aabihiis ayaa saaxiibo ahayeen weliba aabbahaada isaga ayaa dilay. Master Shan wuxuu ku dhahayaa aniga arrimahaas waa ay beela okaayeen inaysan wax jira aysan ahayn, sidaas aageedna anigana lama wadaagin Niya. waxay ahaato ugu dambeyntii beesha Master Shan ayaa cafis weydiisanaysa, asigana uu iska cafinaya. ugu dambeyntii meesha waa ay ku kala tagayaan. marka xigana ugu dambeyntii Shiya walaalkiisa Shoy ee soo weerarayo, asigana wuu garaacaya weliba bud ayuu ku garaacaya, lafaha ayuuna ka jijibinaya. wuxuuna ku dhahayaa hantida aniga leeyahay haddii aa afka la soo gasho waxaa ogaataa inaa nafta aa ku dhaafin doono. meesha ayuuna aaga tagaya asigoo meesha jifo weliba tacbaan laf aanan u nooleen, laakiin xaqiiqda jirta ayaa Shiya hantida uu ku faanayo walaalkiisa Shoy inuu asiga uu leeyahay. Shoyna hantida xoog ayuu ku haystaa, wuxuuna rabaa sidaas inuu kula xil wareego. asiga iyo Shiyana waa isku hooyahaasa ahtee ma ahan isku aabbo. hantidan Shiya aabiis ayaa ka dhintay, wiilkiisa Shiya ayuuna aaga tagay, laakiin walaalkiisa ayaa xoog aageystay weliba asiga ayaa ku raaxaysanayay. haddii uu la hadlana bud ayuu ku garaacayay. ugu dambeyntiina Niya ayaa la talinaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga hantidan haddii aa leedahay waxaa loo baahan yahay dowladda inaa la wadaagto weliba aa ku dacweyso, waxaana macquula weliba lagu kalsoonaan karaa iyaga inay haqaada ay ku soo dhicinayaan. waxay aataba haweenaweynada ka mid ah beeshaha hooyadeeda ayay ugu imaanaysaa meelaha kasiinoga lagu ciyaaro, waxayna ku dhahaysaa lacagteeda ii soo celi, maxaa yeelay anigu cunugteeda ayaa rabaa lacagtaas nolosheeda inaa ku ilaaliyo. maamadan qamaariista weyn ayay eed lacagtan already waa ay ku baashaashay qamaar ayayna ku ciyaartay, laakiin arrinka isku heystaa mid ka weyn ayaa meesha kasoo baxaysa kadib beesha markii uu isku dayay mid qamaariisto inuu wato. habaryartana sida kale habay isku xumaatay asaatee maka akhrisanayso gabadheeda beesha in laga bato. xariifkii isku dayay inuu wato ayna madax dhala aga jibinaysa, intaas wixii dambeeyna waa ay ka soo baxsanayaan, laakiin gacanta ayaa lagu dhigaya. waxayna rabeen mar kale inay beesha ay wataan, balse ugu dambeyntii waxaa kasoo gaarayo Master Shan asiga ayaana ka celinayo tuugadaasi. ugu dambeyntiina gurigooda ayuu keenaya, wuxuuna ku dhahayaa meeshaas qamaarka lagu ciyaaro maxaa idin geeyey. wixii intaas ka dambeeyna maamada ayaa la wadaagayso dhammaan dhibaatooyinka ay tabanayaan, laakiin Master Shan wuxuu ku dhahayaa mar kale meeshaas aadin wax walba u baahantiin anigu waa ay weydiin kartaa. ugu dambeyntiina Duqmingil ayuu la kulmaya weliba gurigiisa. Master Shan intaan rafad wuxuu u marayaa haqa aabihiisa sida uu u soo dhicin lahaa. waxay ahaato wuxuu ku dhahayaa aniga adiga maadan dhalin, aabaheegana adiga ayaa dilay, hooyadeedana waa awaashay, wax walbana waa aan la socdaa. taasina ma aysan wanaagsaneyn inaad samayso, hase ahaatee inqaabteeda waa aan mari doontaa, laakiin duqa arrinkaas wax falcelin diidmaa kama sameynayo. wuxuuna ku dhahayaa anigu wax walba oo inqaabteeda waxaan jeclaa inaan maro. odigana markaan daacad ayuu noqday weli wadadii haqa ayuu ku soo istaagay. waxay ahaato ugu dambeyntii gacanta booliska ayaa la gelinaya, isagana waa la xirayaa. midaasin sababteeda Master Shan ayaa lahayaa dartaan waxay u muuqataa haqa waalidiintiisa inuu soo dhiciyey. sidoo kale Niya hooyadeeda weli kooma ayay ku jirto, iyadana kooma weli kama aysan soo bixin. midaasin Niya weli fara badan ayay ku dhalisay, maxaa yeelay cidda kaliya ka rab taagneed hooyadeeda ayay ahayd, dartaan hooyadeeda kooma ayay ku jirtaa, laakiin danta waxay ku qasbaysaa inay isku sugto xilliga ee kooma ay ka soo bixi doonto, maxaa yeelay dhakhaatiirta xitaa haddii ay lacag ku duldaadisay awooddu ma aysan lahayn hooyadeeda inay kooma ay ka soo saarto. waxay ahaato ugu dambeyntii kambaniga jiifaan group guddoomiye waxaa looga dhigayaa Niya, dhammaana dadka iyada ayay u wada codeynayaan, xitaa maamulaha Master Shan. kursigaasna iyada ayaa xaq u leed, cid kaga xaq badanna halkaas ma aysan joogin, balse maalinkaas waxaa dhiciso Master Shan inuu raali geliyo Niya, wax walbana sida ay u jiraan ayuu la wadaagaya weliba isagoo waxna aanan ka qarinaynin. inuu jecel yahay ayuuna u sheegaya Niyana waxay ahayd qof qalbi wanaagsan weliba cafis badan, intaas wixii ka dambeeyna waa ay cafinaysaa. sidoo kale ugu dambeyntii beesha iyo Niya waa ay kulmayaan. beeshana xilligaas xaaladda ayaa ku xumeed, Niya ayayna cafis weydiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa wax walba oo na soo dhex maray waxaa rabaa inaa iga cafiso, maxaa yeelay xilligaas kibir ayaa ugu jiray. waxaan ogaaday kibirka badan in lagu kufo, laakiin waa sidaa hore idinku ku soo sheegay Niya waa qof cafis badan, intaas wixii ka dambeeyna waa ay iska cafinaysaa. aamin saaxiib, adigana waxaa dhici doonta maalin dhammaan kuwii qaladka galan ay cafisku weydiisan doonaan, laakiin waxaa ka codsanayaa inaadan ku adkaanin maalinkaas oo ay iska cafiso. waxay ahaato ugu dambeyntii Shiya Niya ayuu guri usoo bandhiganaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga xilligii iskuulka ilaa iyo hadda ayaan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado, hadeertaan
adiga ma jiro cid noloshaada ku jirto waana aqbali kartaa guurkeyga laakiin yaa waxay ku dhaysaa aniga ma aqbali karo guurkeeda maxaa yeelay saaxiibkeyga ayaa tahay weligaana waa ahaan doontaa waxay noqotaa ugu dambeyntii walaalkii sho ay askar u keensanaya xafiiskiisa ayayna ugu imaanayaan waxayna bilaabayaan inay soo kaxeeyaan laakiin shoy waxa uu u fafakanayay walaalkiisa shiya wuxuuna rabay inuu beerku uu aaga dhaco wuxuuna ku dhahayaa aniga waan ku soo laaban doonaa weliba maalinkaas ayaa ay baran doontaa waxay ahaato muuqaalkiina halkaas ayuu ku dhammaanaya dhammaana dadkii waa ay isku soo laabteen qof walbana xaqiisa ayuu helay anigana waxaa rabaa xaqayga in ay siisaan weliba muuqaalkan aan like sartaan kuna soo biirtaan janaalka siina sheergaraysa waxaan idinkaga tegayaa niya iyo mastershaan uu wada jira intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga nabada